لغسو دجي مدارك دياردو كايدان عقال انترناشنال ايربوت اللعو نحريستي احمد اذن عبد الرحمن وكو جيريو دي مغالة مغدشو وحكى سوقيب قلي وزيرك وزارة الرماة قدا سومالي لان وزيرك وزارة الرماة الدبدة وزيرك بوصاهي اسكارسين تا سومالي لان وزيرك وزارة هرمارين تبيرها حل بانك ترسان قلها وكيلة دا اي قورت دا سلاطين وحقارد عقال اهلاد ايو بلشوين ادو ترابضان مرحوم كماركي لغي سودكي مدارك مغالة هرقيسة مسؤولين كالدوان او قوبتان كهالله ايا اعلاميي ان ميد كولو ريك دونو دختر كويني عاصمة هرقيسة هل كاسو baaritaan lagu sameyn doono si loo ogaado sababta marxuumku u geeriyooday waxana lagu ballamay in maalinta bari ah baaritaanka kadib lagu aasi doono magaalada Hargeysa gaar ahaan xabaalaha masallaha masuuliyiinta kala duwan ee madashan isugu yimi u tacsiideeyay ehelada iyo qaraabada iyo shacabka reer Soomaaliland oo ka baxay laan naxariiste Axmed Aadan Cabdiraxmaan مرحوكي أحمد عبد الرحمن أحمد آدم عبد الرحمن حمر لقودي لي كل انتي هرقيسة حتى كسرت كديارته أنا وهاك كوبن فاميلي وحنو مهلقين دمان إذا لعدي هوسا وحقيقة بتي أدي تاي حمر هي دمان حكومة الصومالي لين أو قابل شيء وشبيت كذي نكسر بحدي لقبل أبى ما يتكلم مكان اللي وريك دونته waxaan umada u sheegaynaa meedka bari taa la aasi doona 12 ka meelahaas ba bari la aasi doona aas qaran baa loo sameynaya meedka waxa la wareegaya maamulka isbitaalka guud ee Hargeysa oo baaris dhameystiran ku sameynaya bulshada waxaan u sheegaynaa hadii la yiraahdo bari doole 12 ka subaxnimo sa rabbi la sheegay in lagu aasayo xabaalaha masalaha galbeed ee magaalada Hargeysa sidaa loo socdo sidaa looga warhayo sidaa jinaasada marxuum keenay inaan keenna ha looga soo qayb galo bariibu hadalku noqon doona bariiba taariikh roobad kaga shakeenaya imanka waxa la isbitaalka gudaha Hargeysa la wareegaya isdaad mar la wareega Paris tamada Strambuk soo sameynaya sababta Axmed u geeriyooday ay soo saaraya bari subaxna waa la aasiya 12 iyo xabaala masala waxaan halkan ka tacsiinaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Soomaaliland oo ka baxay marxuumku wixii macluumaad ee dambana waan idin la wadaagi doonaa insha Allah.